Well, and marka hore waxaan rabaa inaan xuso maantay ma joogo qof Soomaaliya oo wajira laakiin ma umaleynayo in uu laga hawl galiyo ama laga tala galiyay qof Soomaaliya oo leh the depth of political understanding fahamka siyaasadda qotada dheer ee marka laba wadan macnaheedu group saano kala sameeyno tusaale hadaan ku siiyo wadamadan een anaga wax dan in hal ka tanoogu ma jirto dadka uu ololeynayaana dad fahamsan ma aha siyaasadana ma fahamsana een waxana riixaya dadka wadanka u taliyo xalana laga riixaya ujeedadana laga leey macnaheedu marka aan soo hormariyo een anagu waxaan dad muslimiin dowladahaani waa dowlada gaala dadkaasi marka isku tageen intaas oo dowladood waa 400 million anaguna qiyaastii hadan hata cirka u tuurno badino aan dhahno 30 million to 40 million waxaan qorayna marka 0.5 kaan qorayna awalan dominational ku sameeyna waana la ka tarab waana ka farbadin waxa la yiraahdo East African Federation ama African Community ama saadu dhigtay wadamada bariga Afrika midowgoodu wuxuu bilaabay kadib markii wadamada qaar kood ay sida loogu yeero xurriyada qaateen lixdameeyadii waxay ahaayeen wadamadii ugu horeysay oo arintaa ka fakaray wadanka Tanzania Kenya iyo Uganda hase yeeshee markii wadankii xurriyada siiyay ingiriiskii oo Kenya xurriyada siiyay ayaa ku qancay arintaas marka 1977-78 ayaa arintaas la kansalay haddana waxa dib loo soo celiyay 2000 sababta loo kansalayna waxyaabaha loo kansalayna waxa ku jiray Tanzania oo ku qancayse markii hore sababta macnaha intay ka helay because markay wadamada saano kale isku tageen wadan cusub la sameeyay wadamadaasi wadankaas wuxuu ku xisaabtamayaa wax uu ka heli karo iyo wax uu luminayo awoodiisa ma asaga la maamuli doona domination lagu sameey doona mise wuxuu noqon doonaa laba wadan oo isla eego wax isla wadaagta diba loo soo celiyay wadamada hadda ku midoobay waa Burundi Rwanda Tanzania Uganda Kenya and DRC wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Congo iyo South Sudan wadamadaasi waxay leeyihiin wax ka dhaxeeya diinta ka dhaxeysa dhaqanka ka dhaxeeya midaba ka dhaxeeya jinsiyada ka dhaxeysa wadamadaas oo dhan waxa kale oo ka dhaxeeya macnaha nidaamka ay isku maamulaan nidaamkaasa marka hoos yaala macnaha marka wadamada isu tagayaan waxa la fiiriyaa waxa hoos yaala common denomination waxa la yiraahdo hoos dhigaha hoos dhacaha dadkaasi ka dhaxeeyo oo isku soo jiidi kara marka waa diin iyo dhaqan luqadaha ay rabaan inay isticmaalaan waa luqadda Swahiliga koow iyo luqadda Englishka labo luqadda macnaha lacag ay sameysteen caasimada waxa laga dhigay Kinshasa Tanzania Arusha marka wadamadaas oo dhani waxay isku yimaadeen nidaamka noocaas ah su'aashaadi marka Soomaaliya inay ololaneyso anaga xisbiga tala ku nool kasoo koow macnaha in aan nahay xisbi siyaasi ah oo raba wadanka in uu maamulo haddana waxaan had iyo jeer ka sii digna khataraha wadanku soo socda khaasatan mid ugu weynto ah in wadanka Soomaaliya la rabo in diinta Islaamka la tirtiro oo dimuqraad la saaro arintan marka khatar weyn ay leedahay waa dhicid caadiya oo loo jeedo Soomaaliyana inaha leekate waxdana ugu ma jirto waxa khasaarahan ugu ma jirto inay ka mid noqoto East African Community Federation ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.